barnaamijka waqtigiisiina waa inagu soo gaaban yahay bal inoo soo qabto sheekadii ugu qosolka badnayd sanadkan waa islaantii odaygeeda kiraysay waxaa sheekadaasi iiga waramay khadar cabdi cabdilaahi oo ku sugan dalka austria waa dhowahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay dabcan qisooyin marka weliba qurbaha hal yimaado qaarkood ay mataqaanaa ay xiise ku gelinayaan baa maxay heeday ayaa jiray oo aan maxaydee la kulmay waxaa jirtay markaa wiil nin iyo gabadh adigu ayaa iguna calashaan seer lahaa oo wada deganaa wada dhaqnaa ninku wuxuu ka shaqayn jiray dadka maxaa dhahdaa disabilityga ama tusaale ahaan maxay heeday aan xallaxaadkood kala dhiman yahay ayuu calashaan maxay heeday baabuur ugu qaadi jiray magacana wuu ula baxay dabeetana adeeg noocaas uu bixin jiray oo mataqaanaayey dowladda iyo maxay dadka caawiya iyo wixii lamidka lacag kaga qaadan jiray marka dadka aan awoodi karin inay socdaan bu ayuu baabuurta ku qaaday ama gaboobay ama laxaad kala macaw sidaas wey ha mesha kolba doonaya wixii ka adeega ubaahaan kolba meelahi doon doonaya geynayaa sidii buu dabeeta ninkaas ugu shaqaynay nolo fiican oo wanaagsan buu ahaa ayuu ku noolaa reerna waaliya gabadhii gabadh buu qabaa gabadhiisana barnaamij noocaas oo kalaaba iyadoona leedahay oo laakiin markasta uu ka sameynayo dadka waaweyn ee ama dadka disablka ah uu sameynayo iyadoo caruurta iyo dhallaanka ayay u samayn jirta oo ay guriga ku hayn jirtay oo samac qodhiker lamid ah khaas karun lamid ah laakiin dekas dadka waaweyn yahay kana caruurta yahay marka isaga home care buu haystaa dadkii waaweynaa iyo curyaamiintii buu ku hayaa iyo nadhay keero caruurtiiba inta waalidkoodu shaqada ku maqan yihiin ama iskuullada ku maqan yihiin bay sii haysaa deetana halkaas iyaduna business kale ka samaysaa nacam wakaa dabna saasaa la wada shaqaysanayay labadooduba inkan bay soo xareynayeen oo ay reerka mataqaana dee reerkaasoo kale markan maraykanka ku qiyaasa reerkooduba reer la degi maayo waa ladan yihiine soo maaha aad iyo aad waka hadda reerkaa tuumbadooda maxayd mar lagu jirta mel lagu jirtay waa maxay ahayd kala deganaayeen xaalkooda okay buu ahaa waxaa dhacay markaa sidiisi la ahaadaba fidnadii iska wadatay lacagta iyo adduunka iska watay baa reerkii soo dhex galay oo ninkii gabadhii murankoodii iyo khiraafkoodii waa batay dabadeetana halkiiba taafajiriqii iyo soqasigii baa yara batay abaakarkii waxay keentay markii dambe in la kala tago haya halka reer baa qoys soomaaliyeed baa ku burburay oo mataqaanaa maxay ahayday xaaladii ka xumaatay aad iyo aad reerkaaad iyo aad ha waa kuusha ka dhaafeed caruurna meesha waa jirtay oo mataqaana way haystay caruurna waa lahaayeen waka dabeetana deele dunidan dalkii iyo xaggii africa maaha dunida sharci baa ka jiray ninkaasuu ganacsigiisi iyo shaqadiisii watay gabadhina shaqadeediiba waatay laakiin maadaamay kala tageen ninkii wuxuu ku qasbanaaday in wax la idhaahdo family support oo caruur ama children support la idhahdo in laga soo jaro lacagtiisa isaga oo gabadhii iyo caruurtii ka tegay la siiyo isagoo reerkii furay wuu sii biiliyo weli sii biiliyo waako gabadhiina inteedii hore waxba iskama nusqaamin ee way usidiiba nolo shaqadeedii iyo amuurahedii isugu dabadhacsan yihiin haya gabadhiibaa dabeetana caruurta haystaybaa balki iyo hargeysa caaday waay xaggaasi u baxday hargeysay dabeetana caaday nin ay iyo inanta xag isxigaan oo ilmaabti iyo caynkaasay yihiin hahe ayay dabeetana aragtay oo mataqaana jaahdaa jugle ah oo iska muuqya kuukuusan oo qalyahan guryaha dhisee wastaadinta la yidhaahdo mutacaafi aad iyo aad haya oo waxaan ku yidhi mataqaana iska qaadaa madargaahoo dib idinkeeda ilaahay li maalintu meelaha iyo kuuliga iyo wastaadka iyo guriga la dhisayay helaan maxayd ku tuurta maalinta kale ma calasha maartay suuqiisa iska dhex maartay marmeeraysaa waako ku darsoo ninku reer buu leeyahay shan caruura reerkaas waa ku culustay xaaladdu waxayou markaasoo hela ayuu u keenaa waxaasi gabadhu sii kala farsamaysaa waaba gabaan dadaal badane haye dabadeetana waxaa dhacay gabadhan ayaa ka timid dabeetana maraykan iyo ohaya ka timi dalkiiba timi inaatigeedan bay aragtay dib idinkeeda caynkana xaalkiisna waakan waa sidan halkiiba dabeetana shukaansi iyo sheeke iyo amuura galeen ma ninkii shanta caruura lahay qaadaama dhargahaba shukaansi kala aleelayaba nacam bile guur baaba lagu heshiiyey minyaro minyaro wadaaba warhaye haye ninkanoo daadu waxa ma bixinaysid biilna ma ahaysid masruuf ma haysid xitaa ku mihiril ma haysid adigu ninun baa tahay gabadhaana waxa ma bixinaysaa waaba wax lagugu dariya haye minyaro lacagteedina wadata dabadeetana halkiibu hawshii la galay dabeetana maxay ahayday meher iyo waxbaa dhacay gabadhii shanta caruura haystay iyo maxay ahayd iyo haysateen halkiiba masayr oo cirkaa marto buftaamaxaabay masayrin iyaa joojinaya maa masayrta ma cirka haa dee waxa weeyaan ciid waxba kama qaadin ade gabadhiina adduun bay sidaayo ninkii u dhiibtay durtaba ninkii baa dhalaalay oo maryo fiican oo maydhay oo feedhay oo magaran fadhaaldhalaal yeeshayba sheeka baralay yaaba iskaranayaba haye yaaba iskaranaya dabeetana gabadhiina halkii waxya nafter malaa la yidhaahda iyo waxbaa horta markii dambe laga soo aduu ninkii gabadhii dambe guursi la aqalgal waako da gabadhi noqotay oo hayadi meesheeda ku noqoto ninkiiba dana biil usoo qorta haye kun iyo shan boqol lacag gaaraysoo biila haye hadda $10 buu maalinku shaqeeye heli jira haylaade kun iyo shan boqol bay gabadhi oo biila usoo qortay ninkaasaa meel roon mara ahaaye
kaasoo ninkii gaaray dabeetana waa ka waxa weeyaan lacagtii yar kala farsameeyay gabadh heerka iska danyaa gabadha xayada xurta haysatayna 600 buu diiray wako dibna waxa gabadhu ku soo yaraaday wali 600 iyo wax lama arag oo biira oo warwar lahayn hasal free bay ilaadan qoryaha Mareykanka joogaa waxay raadaa hasal free hasal waka hasal free aad markaa joogaa wey tana waxaa dhacay gabadhii markaa 600 loo qoray ee dibarka hore ma 3,400 maalintii lagu biilin jiray ha hee ayaa dibadda shaxsaxdeeda balatay oo iyada qudheedu labisatay oo dhalaashay oo nuurtay oo kareema iyo cadarra iyo maxay ahayd geerasiriin iyo makeup iyo wax ma marifay waako oo waxaan ku yiri xaalkeed cirka ha maray oo gurigii iska hagaajisay oo dahya ku xidhay oo roog soo dhibtay oo sarirtii ma garanaysaa maasha allah waako ee dumarkii jaarka iyo dadkii ogaa in la gursan oo gabar xaq ka timi ogaa oo dibadda ma taqaanay iyaga oo u socda maxaa rabaa in xanadu socda ay yimaadna ya hadlayo oo waasiibey bariyahan tan maxay ida guri lahagaajiye iyo bartan iyo kuban mariyo sibir maraysa iyo rinji iyo stambar iyo google dib dalaba ka dhamaan laaba xaye xaqiiqda waxa idin ka siiyay halkii aad ka siiyay gabadhi ka hayay meel kale xamoog ma irin orayji ha he orayji baan kareenay bay marka ma shirkad bay ka kareeyeen orayji baan kareenay dadana kareeyay odagaana guraneena weeyaan xal anaga muqdaa ee libiska ay qorxo soo karaa oo ay go'aan la noo barakeeyay waata